maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko ayaa deeq gaari noociisu yahay iska rogo ku wareejiyey maamulka degmada Ceelafweyn. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ku bahoobeen ee Algasal, maayirka Oodweyne iyo maayirka Ceelafweyn oo ah mas-uulka deeqda la wareegayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi: ururka dowladaha hoose Soomaaliland ahna duqa caasimadda Hargeysa in oo halkan runtii magaca ururka ku wareejinaya gaari iska rogo ah oo loogu deeqayo degmada Ceelafweyn oo runtii ah degmooyinka ay maarta dhibaatooyinku baryahan dambe bar dhibaato abaareed iyo mid ehelba isku raacday si dib loogu yagleelo habsami socodkii shaqada dowladaha hoose ay halkan ururka dowladaha hoose ku caawinayaan sidii degmada loogu gargaari lahaa si shaqooyinkii dowladaha hoose u bilaabi lahaa maayirku. Halkana waxaa kaloo ku hambalyeynayaa guddoomiyaha ururka dowladaha hoose hogaamintiisa sooban ee go'aamadii ka soo baxay shirkii shirweynihii ay iskugu yimaadeen ururka dowladaha hoose oo nagu hogaaminayo, kaasi oo dhigayay in dowladaha hoose iscaawiyaan in laga shaqeeyo horumarka dalka, in xuduudaha dalka lagu gaarsiiyo midnimada dowladaha hoose iyo adeega bulshada. Shirkii degmada ka dhacay Berbera loogu ballan qaaday sanad kastana markuu isku yimaadaan ururka dowladaha hoose Soomaaliland, sida u caadiga ah sanadba dowladda hoose Soomaaliland ka mid ah la caabiyaa. Sanadkan waxaa fursad u heshay degmada Ceelafweyn oo runtii markii maayarada dalku isku yimaadeen ay darseen xaaladaha ka jira awgeed qashinadii inay iskaga nadiifiyaan isku rogadan. Guddoomiyaasha dowladda hoose Soomaaliland u ballan qaaday maalinta maantana si rasmi ah ugu wareejinayo maayarkii degmada Ceelafweyn. Annaga waxay noo tahay farxad, guul bay noo tahay ururka dowladaha hoose, waxay noo tahay waxtar, waxay noo ka turjumaysaa wax wada qabashada iyo isku qaanqabashada dowladaha hoose Soomaaliland. Guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Hargeysa ahna duqa caasimadda, guddoomiyaha ururka Algasalna la ah, waan ku ammaanaynaa muddadii yar koobneed ee kasoo wareegtay shirweynihii ururka dowladaha hoose Soomaaliland aan dub ugu doorinayo hoggaanka sare. Waxqabadkii koowaad ee sanadkan cusub ee shaalaana ay ka mid ahay degmada Ceelafweyn ana duqa caasimadda oo suurageliyey oo soo fududeeyey si degdegana uga jawaabay go'aankii ay qaateen ururka dowladaha hoose in la caawiyo degmada Ceelafweyn gaari iska rogo lagu caawiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo isna si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Berbera oo suurageliyey shirkii laga go'aamiyey arrintaas oo nagu casimiyey haddana naagurka dowladda hoose dhammaantayo degmada Berbera. Isna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan arrintatan waxay markhaati ka tahay isku xidhnaanta horumarka iyo walaaltinimada Soomaaliland, islamarkaana waxay tahay dariiq in la iscaawiyo oo isku xidhnaato dhammaan ummadda Soomaaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Soolteeko oo ah guddoomiyaha ururka ay dowladaha hoose ku bahoobeen. Weynihii ay ku yeesheen maayahadu degmada Berbera inaanu halkan ku fulino oo ah degmadii loo qaatay sanadkan in laga taakuleeyo markii la eegay dhinac walba dhibaatooyinkii jiray inay noqotay degmada Ceelafweyn, taasoo ahayd in loo sameeyo gaari ay qashinka iskaga qaadaan la siiyo oo lagu caawiyo. Maanta waxaanu sii fududaynaynaa inay hawshaasi aanu halkan ku sii dhamayno guddoomiye ahaan agaasimihii maayirka Oodweyne xubnihii halkan ka joogay wuka inaanu ku hoojino gaadhigiina degmada Ceelafweyn oo noqonaysa degmadana u noqonaysa in muxuu ahaa nadaafadeeda ay wax kaga kaashato. Sidaa uu sheegay maayirku, waan qabaa sanadka dambe insha allahu tacaala reer Ceelafweyn oo ka mid noqonaya kuwa caawinaya degmooyinka kale ee sanadka dambe la caawinayo insha allahu tacaala baynu rajaynaynaa. Cabdiqaadir Habane, telefishinka madaxa bannaan ee badda Asto 24 TV, magaalada Hargeysa.